khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne lafta gareen oo si carali uga baxay muqdisho xubnaha musharaxiinta koonfur galbeed oo ku wajahan baydhabo iyo xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo in ay u muuqato inay geli doonto koonfur galbeed. waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe dhisi wararkeena ay ku soo gaaraan. khilaafkan oo muddo soo jiitamay u dhaxeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa si rasmi ah u soo shaac baxay maalmihii iyo saacadihii la soo dhaafay. khilaafka lafta gareen iyo Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka bilowday xulista xildhibaanada baarlamaanka bulshada bariga Afrika iyo xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed in fursad loo siiyo in Baydhabo ay tagaan isla markaana ay ololahooda doorashada ay halkaasi ka bilaabaan. hase ahaatee arrinkaasi waxaa la sheegay inuu ku gacan sayray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen kaasi oo sheegay in uusan arrinkaasi ahayn mid uu aqbalayo. khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in doorashooyin degdeg ah ay tahay in ay galaan maamulada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. waxaana xiisadan ay noqotay mid si aad ah loo hadalhayo. madaxweyne lafta gareen ayaana magaalada Muqdisho isagoo cara wajigiisu ay ka muuqato ka baxay isagoo oona ku laabtay magaalada Baydhabo, waxaana uu durbadiiba qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. waxaana uu diyaaradaha magaalada Baydhabo taga uu sheegay in aysan u soo qaadi karin xubnaha mucaaradka ah. lafta gareen ayaana waxaa la sheegay in xasaasiyad badan uu ka qabo in magaalada Baydhabo ay tagaan Shariif Xasan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyihii hore ee golaha shacabka. waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in aan la joogin waqtigoodii, waxaana lagu qanciyay in uu tago Mursal oo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ah, inkastoo aan la ogeyn in lafta gareen uu hirgelin doono arrintaasi. haddana waxaa soo shaac baxaya kala tagsanaanta iyo khilaafka soo kala dhexgalay Xasan Sheekh iyo lafta gareen. dhinaca kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa oo haatan kamid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in isaga iyo xubnaha kaleba ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mursal ayaa shaac ka qaaday in Baydhabo ay u tagayaan arrimo la xiriira doorashooyinka qof iyo cod si halkaas ay uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo iyo laha doorashada. sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ujeedka ugu weyn ee tagistooda Baydhabo ay xiriir la leedahay in la xoojiyo xisbiga ay diiwaan galsheen ee horumarinta iyo midnimada qaranka loogu magac daray, kaasi oo ay ugu talagaleen in isaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan in ay ku galaan doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya 2026. Maxamed Mursal oo xisbiga ka gudoomiye ku-xigeen ayaa cadeeyay in Baydhabo ay ka furanayaan xarun cusub si ay u dardargelinayaan ololahooda, balse waxa uu tilmaamay in weli culays uu jiro oo dhanka maamulka lafta gareen ah oo diidan qorshaha mucaaradka iyo tagista magaalada. waxaa kaloo intaas sii raaciyay shahaadada aan haysano ee guddiga doorashooyinka ayaa noo fasaxaysa inaan tegi karno meel walba oo aan xafiis ka furan karno. xisbigayga iyo kan lafta gareenba way u siman yihiin Baydhabo, ayuu yiri gudoomiyihii hore ee golaha shacabka. Koonfur Galbeed ayaa u muuqata in mar kale ay galayso xaalad kacsanaana iyo qalalaaso horle, waxaana arrintaasi ugu wacan doorashada maamulkaasi oo haatan diyaargarow xoogan loogu jiro kadib markii fila Soomaaliya ay shaacisay in doorasho degdeg ah ay tahay in laga qabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama markii hore uu muddo xileedkoodu dhamaaday.